aniga magacaygu waa maxamed cismaan cawood oo jooga magaalada gaalkacyo aragtidayda ku aadan madaxweynaha cusub ee xasan sheekh maxamuud xasan sheekh maxamuud horta dadka soomaaliyeed kuma u cusba waa nin awal shaqadiisa loo soo arkay oo madaxweyne ka soo noqday dalka waxaanu aragnaa in maanta soomaaliya hanlkii loo qabay iyo horumarkii la rabay inay dib uga dhacday baanu annagu u aragnaa waayo waxaa maanta aan higsanaynay horumar iyo hiigsi wanaagsan iyo dowladnimo baanu higsanaynay shantii sano maxaa cabdulaahi farmaajo uu dalka xukumay han baanu lahayn iyo qab aanu isleenahay dowladaha kale iyo dowladaha adduunka waxa weeye waad ama ka horumari kartaan ama waad higsan kartaan maanusan laakiin maanta waxaanu aragnaa inay waxa weeye hankayagii hoos buu u dhacay xasan sheekh maxamuud xasan sheekh maxamuud hankayagii markii la doortay hoos buu u dhacay asalaamu calaykum magacayga waa anwar maxamed faarax waxaan soo dhoweynayaa isbeddelka cusub ee dowladda xasan sheekh maxamuud adaa u soo dhoweynaynaa waxaan rabnaa firfircooni iyo waxqabad inuu waddanka wax qabto sida uu madaxweynuhu wax u qabtay uu sidan wax u qabto uu dadaalo uu muujiyo waxqabad wanaagsan iyo isbeddel wanaagsan si shacabka mataqaanaa u taageeraan waxqabadkiisina loo ammaano yaan rajaynayaa insha allah haddaanaanag dadweynaha jooga gaalkacyo waxaan taageeraynaa madaxweynaha cusub ee xasan sheekh maxamuud waxaan u taageeraynaa isbeddelka iyo dimuqraadiyadda cusub ayaa u taageeraynaa isagoo ahna macalin ahaan jiri jaamacad dhigi jiri yaqaano bulshada si loola dhaqmo salaamay salaantaga islaamka waxayna leeyahay anigu waxaan taageersanahay madaxweynaha farmaajo maxay cabdullaahi farmaajan taageersanahay runtii markii laga guulaystayna meeshaan ku dhacay baa hadda ka soo kacay ma fahanteen waxqabadkiisana qof ina saabi kara ma lahan shacabka soomaaliyeed baa markhaati ah iyo dhallinyarada ayaa markhaati u ah marka farmaajow aduu nooma baahdi annagaa kuu baahan qalbiyadanadaad ku weynta sakiir iyo kabiirna waa kuu ooyayaan soomaaliya ana waxaa sidi maayo soomaali baanahay waxaan ka codsanayaa sidii farmaajo uu hilka u difaacay dalka iyo diinta dalka inuu difaaco oo madaxweynuhu shalay hadduu qaldamay waxaan ugu baaqayaa maanta sida farmaajo kale inuu noo hanto inuu ciilka naga saaro shalay wixii madaxweynaha lagu haystay maanta inuusan ugu xukumin baa rabnaa sida farmaajo loogu ooyahayo sida farmaajo loogu ooyahayo rabnaa ina loogu ooyo xasan sheekh hadduu keensan kara weeye hadduu keensan kara weeye waa mahadsantaa walaalmacaan waa dhowahay magacaygu waa faadimo axmed cabdi waxaan hambalyo halkan uga dirayaa madaxweyneheena cusub mudane xasan sheekh maxamuud waxaa leeyahay mudane waa lagu sugayay qabyo ninkeedaa dhammaystiro soo dhowow reer gaalkacyood way ku faraxsan yihiin doorashada lagu doortay waxaani waa siyaasad qof walba tookadiisa ayuu leeyahay maxaa la dhahaay too xasan sheekh maxamuudna waa sugaynay soomaaliya waxay gashay 4 sano oo baraara ah waa lagu sugayay qabyo ninkeedaa dhammaystiro soo dhowow madaxweyne waanu ku faraxsannaa haddaanahay bulshada reer gaalkacyood waanu soo dhoweynaynaa mudane madaxweynehii hore ee farmaajana waxaa leeyahay combag soo samay waa ku sugaynaa 2026da sheekh mukhtaar aadan maxamed baa la yidhahdaa waxaan ahay degmada gaalkacyo aan joogaa se xasan sheekh maxamuud waxaan ka rajaynaynaa waan ka rabnaa sidii farmaajo inuu naga joojiyo qaadad muqaadaraadkii waxaas inuu naga joojiyo jaamacadahana caruuraha uu ka bixiyo wixii mataqaana masaakiin meeshuu farmaajo qaba jiray booskii farmaajo aan ka rabnaa miirow inuu joojiyo shaqada inuu mataqaana dadka jaamacadaha ka bixiyo masaakiinta hoos u eega abaaraha dadka ka hadlayo abaaraha iyo waddanka abaaraha ka jira puntland iyo galmudugba abaaraha ka jira abaarahaas inuu wax ka qabto hay-adaha hadduu keeni kara hadduu mataqaana dadka jeebkiisa wax ka bixinayo dadka abaar baa ka jira cidno uma maqna ceelno uma qodno weeye inuu raayigiisa waxau keeni kara raayiga intaasaan ka hadlayaa wuxuu keeni kara hay-ada iyo masaakiin iyo wuxuu waxtari kara iyo jaamacadaha ka bixiya caruurta masaakiintana hoosa u ogaada degmada u jooga iyo degmo kalaba soomaaliya isaga maanta madaxweyne wey isagaan loo baahan yahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu magacaygu waa basre maxamed xuseen oo idinkala hadlaysa magaalada gaalkacyo dhammaan waan isalaamayaa dadweynaha shacabka dadka ee maqlaya waxaan ku bilaabayaa aragtidayda ku cabirayaa waxa weeyaan madaxweynaha cusub xasan sheekh maxamuud
waan u hambalyeynayaa soo dhowow baan leeyahay waxaana ka codsanaynaa inuu naga joojiyo miirowga inuu naga joojiyo maqaadiraadka inuu naga joojiyo sixirbararka inuu naga joojiyo burokriyaati iyo calaqaadka uu la leeyahay intaa keliyaan galabta codsanaynaa waa codsi madaxweynaha intaa iga gaarsiiya inuu naga joojiyo murukriyaati iyo kenya qashinka ka imaanaya ha naga joojiya salaa magacayga maxamed cabdifaarax anigoo kaga hadlaya fikirkiga dowladda cusub oo dhalatay waxa weeye horta soomaaliya isbeddel baa loo baahan yahay madaxweyne kusoo yimaadana waxaa looga baahan yahay soomaaliya isbeddel cusub inuu kusoo kordhiyo maadaama soomaaliya ku jirta abaaro waqtiyaa badan ay soo martay dhibaatooyin badan ay soo martay maanta wuxuu dalku wuxuu baahan yahay madaxweyne samata bixiya ee ummadda shacabkana wax u qabta sidaan dhibaatada haysta looga saaro ummadda soomaaliyeed waxaan leeyahay madaxweynaha cusub qabsaday soomaaliya xasan sheekh maxamuud aad baan soo dhaweynayna haddaana fikri kuno shacabka ku nool magaalada gaalkacyo warbaahinta daljir soo dhaweynayaa sharaf bay ina tahay inaan maanta ka soo muuqdo magacayga ayuu ibraahim timo cadaal yaadaa anaan hadda aragtideeda ka hadlo madaxweyne haddana doortay xasan sheekh maxamuud xasan sheekh maxamuud horta muwaadin weye waana sharixi karaa ee calafkiisa u galay inuu madaxweyne noqdo anugu maxaa cabdullaahi farmaasha watay shacabka soomaaliyeedna dee maxaa cabdullahi farmaasha watay mar haddiina laga guuleystay qadardii ku qabsatay iyo qadar alle waa lagu qaataa baa lii mar haddii macnaha madaxweyne xasan sheekh maxamuud soo baxay waa u hambalyeynaynaa siduu howl ahaana dee in wax ka bedelanaan jeclo oo isbeddel dhab ah u muuqda oo mataqaana ummadda soomaaliyeed wax ka bedela oo kolo sidii maxaa cabdullahi farmaasho ma noqonayo macnaha sidii loo jeclaa macnaha inuusan noqonin baa filaya laakiin inuu isbeddel dhaba la yimaadaan filaya haddii aalami bismillaahi raxmaan raxiim magacayga waxaa la yidhaahdaa maxamed axmed cabdullaahi yuusuf ninaasteedana ciga la yidhaahdaa waxaan ahay guddoomiyaha bashaashleyda gobolka mudug waxaan rabaa aragtidayda ku wajahan isbeddelka inaan ka hadlo madaxweynaha cusub aad baan u soo dhaweynaynaa xasan sheekh waa madaxweynaha dalka soomaaliya kii horena waa u hambalyeynaynaa madaxweynihii dalka soomaaliya waa waa sagootinaynaa marka waxaan leenahay soo dhowow xasan sheekh waxaanu doonaynaa siyaasaddiisii hore oo lagu bartay inuu wax ka bedelo maanta masiirka dalka isagaa haya maanta waxa weeyaan annagu codkayga kumaanaan dooran waxaa doortay 329 qof 300 oo shacabka matalaysay marka waxaan leenahay 300 baa ku dooratay dadkii maanta madaxweynaha u tahay siyaasaddaadii hore beddelo lagugu bartay waxaa lagugu bartay waxyaabo badan halkan kaama dhaleecaan karin madaxweynaha tahay waa ku ognahay ma garatay marka madaxweyne siyaasaddaadii hore beddel intaasaan ku soo dhaweynaynaa madaxweynaha cusub xafiisadaada iyo howlahaaga iyo shaqadaadana bilow aad iyo aad puntland jubbaland iyo kuwo la midaba waa ku soo dhaweynayaan raxmat ullaahi wabarakaatu anigoo ah cadnaan yuusuf cabdi oona ka yimid waddanka sacuudiya carabiya oo halkaana u yimid inuu doorashada ka qayb galo run ahaantii waan u mahadcelinayaa madaxweynaha la doortay oo cusub xasan sheekh maxamuud insha allah waxaan rajaynayaa farmaajo intuu dalku u soo qabtay oo waxtarku u soo qabtay inuu mid ka sii wanaagsan kana sii qurxoon insha allah inuu dalku u qabto daljir waa daljir waan salaamayaa boqolkiiba boqol aragtiday markaan ka dhiibto isbedeldoonka ama isbedelka hadda soomaaliya boqolkiiba boqol anugu madaxweynaha farmaajoan taageersanayn saan u nahay bulshada ku dhaqan magaalada kaalkacyo niyajab iyo qalbijab aad u badan waa kulli anaga dhanka naga saameyn waa maxamuud cali haddaan ka hadlo fakarkayga waxaan leeyahay horta meeshaas doorashada ka dhacday doorasho hor iyo xalaal horta maahan marka hore soomaalida waxa ku maamaadaa hal xaaraanu nirig xalaala ma dhasho waxaan leeyahay xasan sheekh maxamuud anigu ma taageersanayn dadka soomaaliya weyn baa wax la qabaa soomaalina ma taageersanayn taageero soomaaliyana kuma iman meesha taageero wuxuu ku yimid dana shisheeye markaan waxaan leeyahay maxamed cabdillaahi farmaajo meesha uu wax gaadhsiiyey kolley gaadhsiin may sidee intii iyada halku kaga tegay halkaaha lagugu yimaado kolley waxba ku dari maysid baa anugu isleeyay anugu fakrkii haddaan ka hadlo